أخوك. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين دمانتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر هذا برامج كان توسكا إذن كجمعنا يا قال هذا مقدشو سعد يومك واحد المامي ساعة اللي قبل هذا مقدشو سديدي يو طبعا دقيقة برامج كنا سينو بلان قاضني هرنا إذن كسر شجني بوجا عبد الملك بسعود دانا كسر شجني وحين أقول مرتيا مركي وجه رئيسي عبد الرحمن هذا النمعان عبد الرحمن حسن نمعان هلاق وإمك معه إلى فرديا وإن شاء الله ودين دونه سؤالان ديارنا هي سؤاله إذن إذن كيمي إن شاء الله بإذن الله الكريم أنت أنا برامج كأوجد جرين وأنا بلابين والنمعان أنا كسر وين إن شاء الله وحوي طبعا وحين دوننا هنا يرسقنه قدر يرى دقيقة ذا سي أي إذا وين بدنا نوصل قلنا مرحلة وصل قلنا ما دام برامج كدا هاي وقت جيسي إن شاء الله وحن رجينا يا إن إذا كنا ضدك كنت حن بيج كنا إما كبرامج كداونا يا أما إستقال دوبن داون دونا إن شاء الله وحن كعد سنة يعني شير جريان مشاركة سمية سي أو أي كل شير جريان ورا الكودة سي صاحب بدني وضع وضعان ضد بدن أو عن أوجي إنك استوانو شيء دوي مك ما هاي سردي أيكون دافع يسوي ضد كيمك هذا نرسع ده وها أمو غطينا برامجك أي آدو سبيان مركا إن شاء الله يضوا أي ساس هذا هاي وحوي توصل بلاي مينو إن شاء الله وحوي وحنسوينا إن أي ضد بدن يسوي قلان ما دامو أنو كرهقني إن شاء الله برامج که هدایت دی بود دعوتان استقامت بودن و گفتن این و ها برامج توسعه حق دنبنا و کجی را نحر ولی ما هستنتی این انتی نه هدایت خدک کجی رته کس و قیب کس شی برامج کن آن کور ایسان اینو نمعان عبدالرحمن حسن نمعان لا آدم یعنی دیکه ما در این یه مرد وایم کسور وینه انشالله ولی فردی ایسقو مردو أيان سينا يا رجيسة لكن وحدونا يا هنا يتضبطني أي سوفر يستان وأين لو داجان برنامج كان إن شاء الله أتكون رجيسة دونتان كنا داون دونتان عرمة بدنو حيسة له سيدوك له سؤال بدنو عاد حيسين إنسان أو إذا كنت تجنا أيات هل كان وجو من إنسان عاوة أو أتسوي دين إنسان قلبت أمريكي أنا صار لجنه ويسيس كيو سؤال هراء oo idinka maankiina ku wareegayay oo aad laaydeen nimcaan si aad u weydiisaan oo marka ugu horeysa waxa filayaa abni macan dad badan ayaa imika fadhiya sida iga muuqata 1200 dheerad ayaa fadhiya dadkeena daawanaya imika hadda een ku soo dhawow horta marka hore barnaamijkan iyo beeska cabdimaalik musaaldon masha Allah een cabdimaalik musaaldon waan dhawahay 1200 kaga mahadcelinaya sida gaarka ah ee هذي بس عشان تفيدك كذا. هاد أيضا ما هنسنت هاي نمعن سؤال بدن أيام هيا إن شاء الله برنامج كنا حندون إن هنا نحركه إن شاء الله مو هاي ك ك كجارنا إن شاء الله. سيدوك هلا وح هل كان فريا دليرة يجون مو هاي ماشان وانو حاجة دم به كشيء جدوانه نقول السجن ويجونا كقيب قاضنا يا عويسك هو ده. يعني وحوي وحنا نشوفنا مال أي سقف كيبوي هاي عركوي هاي أي هالكاسي وكا وأن هو ذي توسك هذا طبيعي هذا رباني قاعد تسوي معان مجال هذا مقدشو عن قاضنا إنه إن يجونا وحوي عويسك وأنا قال قب قاضن دونان وعويسين ونعكسين مالك سواء شوكتان إن بدنا نريد كم بدأ واحدين تهبين إن الصبح إن قلب مركب وحنا لنا الصبح ونعكسين قلب ونعكسين هبين ونعكسين فيد ونعكسين مالك سواء شوكتان محل لك سواء شوكتان هيدين ونعكسين هادو نمعان مركب أوه الرئيسة وحندون إياه هنا بال وحوي بال إير ونرش هذا كوس عبسن هذا يوم ما هاي تدوينها هذا سبرتيد يعني نمعان وكما نمعان ولا الذي سجع الرور هدولي هاي حاسة هدولي هاي شخصية نمعان يوسفي نمعان أسيرة ذاتية أنا سوير كوبتيد أيام تشعلان لاين ومركب هراي نقطه برشة ما شاء الله أرتاع عبد المالي ولورتير بن ميليا هكشي يعني نلاش شيء ذا
balse haddana saytahay waan ku celin doonaa kulan bushir si wada yaqaana magacaygu waa nimcaan abdiraxmaan xasan waxaan ku magac dheeraa hilaac anigoo ka mid ah kooxda xidiga hargeyska ah ayaa xaruntoodu tahay hargeysa run ahaantii kulan arkisino halkii aan fanka kasoo bilownay anigana mashiid ahaan xaas waan leeahay insha allah kulay aboo mahadoono sidoo kale familygayga waan salaamayaa oo kala degan hargeysa boorama jibjiga jabuuti garoowe muqdisho dhammaan familygayga aad buan salaamayaa ummadda soomaaliyeed meel kastay joogaana aad buan salaamayaa maasha allah way salaaman yihiin wad ballaaran tahay meel kasta waad joogtaa meel deegaamada soomaalidaba waad joogtaa maasha allah nimcaan waxaan doonaa kuweydiina inkastoo aad ka dhawaajisay mar dhaweytay waxaan u garaynaa meeshaad fanka ka bilowday iyo hargeysa waxaan doonaynaa waxa weeye koox baa jiri jirtay aad ka mid ahayd xidigaha geeska marka su-aalaha lagu soo weydiinaya waxa weeye xidigaha geeska miyaad ka baxday haddii aad ka baxday maxaa dhacay inkastoo haddana aad ma dhawato marka su-aasha waxaan doonaynaa inaad bal ka jawaabto yo horta cabdimaalik bulshadii waxay noqdeen badankooda indha ku garaadle yacni haddii aan hargeysa aan kasoo socotamay macnaheegu maaha xidigii geeskan ka baxay oo dee weli xataa afriga lama maqal weli lama arenago xidigii geeska ishaysana marka xidigaha geeska oo ka mid ahay mid ahay fanaaniintooda safar kala maqlo qaar baa yurub jira qaar baa ameerika jira qaar baa marka safar uman kasoo maqnahay isagoo ka mid ahay xidigaha geeska xidigaha geeska waxaweye waad ka mid tahay su-aalo badan baa muhay halkan muxuu ahay yaala oo yani waa siyaasad boo badan yahay dadku waxaweye galabta waxaweye waxay nimcaan soo weydiinayaan arrimo muxuu ahay siyaasadeed yani waxaweye waxaa ka mid ah su-aalahaas muqdisho iyo waxaad u timi waxay kuleeyihiin dadkii inkastoo su-aalaha qaar ba xukun baa ku jira waxa weeye qaarna waxa weye waa su-aal caadiya marka su-aalaha caadiga waxaa ka mid a halkan dabcan doorashadii way soo dhowdahay hortan iyo bulshada qaarkood baa mixnada sameeya muqdisho siyaasadu ma niman kolley anigu shaqadaydu waa fan qofka fanaanku waa sida qaar waa noqoto hadbal inuu isagu u kaco waxa u dhigi karaa anigu muqdisho fan baan imiday balse siyaasadu ma niman midda kale anigu waxaan ahay fanaan soomaaliyeed haddii aan muqdisho joogo haddaan hargeysa joogo haddaan jigjigo joogo haddaan jabuuti joogo iyo haddaan gaarisa joogaba waxaan ahay fanaankoodii martina ku noqon maayo su-aalo badan baa noo soo socdaa laakiin su-aashii ahayd halkan maxildhibaanimada soo doonatay arrinkaas ma jiro waaye arrinkaas ma jiro waxa weeye taasaan doonaynaa inaan ogaano hadduu jirana haabaad noolan lahayd markaa su-aalo kaloo ku saabsan ayaanu muxuu ahay kusii weydiina su-aalaha waa dabcan waa siyaasad bay u badan yihiin laakiin waan usoo noqon doonaa su-aalo badan ayaan usoo noqon doonaa waxa weeye su-aasha ah nimcaan muxuu aaminsan yahay ma soomaali weyn mise somalilan ayuu aaminsan yahay su-aashaas waxa weeye su-aal dad badan ku taagan waanaynu ku weydiin doonaa lakiin waxaa ka horeyn doonaa bal in yar baynu doonaynaa inaynu ku nasano yani fankiisa ku nasano caawa waxa weeye waa biduuni muusiiqa music ma laha waxaan doonaynaa codkiisa dabiiciga ah ayaanu jeclahay hadduuba saa u heesi lahaaba aybay ka wacnaan lahayd music ayaa waxaan doonaynaa codsiyada dadka halkan waxa weeye heesta lasoo codsanaya waxaa ka mid a jacaylkii qabiyoobay waa heesihiisa muxuu ahay caankaa ayaan doonaynaa bal inuu codkiisa inuu maqashiiyo caweysinka aadna la wadaagtaan waa sax cabdimaalik waa heestaas waxay ka mid tahay heesihii sanadkii hore soo baxay 2015 waxaa ka mid ah erayadeeda ama qaabka u dhacayso jacaylkii qabyoobayo nasiib qadar baajiyo qiimaad kulahayd agtay xasuusigu qaaliyay qiimad kulahayd agtay allah xasuusigu qaaliyay anuun diidayn qoraalka inuu qadar yahay iswaab qudhani qofkii ay jeclayd waayahan kala qariyayo way macaanta waad nagu baragoysay tolama noo maysiri karta mise waxa wey halkaas kaga dhiga korska aan ku raacin karaa ha noo raaci wadnihii
samir qaado yeel qalbigii hooyi buksay yeel dareen qasbayay sanadan qatana darteed naftigay shaqso waxyaabaha runtii muxuu ahaa codka macaan lagu kala saaro inuu xirantahay dooqa dadka daawanaya laakiin marka laga saaro muusiqa muusiga laga saaro ayaa waxaa soo baxaya codka macaan qofka muxuu ahaa qaadaya dabcan waad dhegaysanayseen yani waxaa laga yaabaa dad baa markii ugu horreysay codkaaga ay tahay ay maqlaan qaarna horey u maqleen marka waxa weeye waad ila dareemayseen codkiisa macaane hibada muxuu ahaa rabbiisiiyey waxaan ku sii guda jirna muxuu ahaa heesahaagii waxa ii qoran iyadana halkan waxa ii qoran inaga u soo noqonayna su-aalihii nooli kulantee idaa nooli kulantee haya idaa nooli kulantee kuli oo heesan aad u jeclahay anigu haddana barshado bilaabay waxaa ka bilaabaysaa kulkan nacabku kaasoo dhex galo nadal jacaylkii leh nabaduna xirkaas ka tagtee noqota reer walan naana isku raadiyo kafiya nabar ku soo gaaga hooye naana isku raadiyo kafiya nabar ku soo gaaga walow aan xabeebiya iska dareemayo okay waad fiican tahay nabad haddii aan dib u noqdo heestaa isla sanadkii hore bay ahayd waa hees qiso kolley ma soo wada bandhigi karo kolka nacabku kaasoo dhex galo nadal jacaylkii leh nabaduna xirkaas ka tagtay noqota reer walan naana isku raadiyo kafi nabar ku soo keenanashuur soo dhex galo naqusuu saare nabdigiyo dareemaha nalhaga mudaha beerkaaga nafsadana intuu ka diru naafish kugu diiran maantana laf qaybsigaano nagida ku raaxsha maantana laf qaybsiga waxaa nolosha loo wada horda guri nagiya taage simana ma yeeshaba ishqaniya samahay naxlili ku daaye nooli kulantay waxaan doonaynaa waa heestu muxuu ahaa waxa weeye waxay xambaarsan tahay baan filayaa waxa weeye mufti badan muftida badan waxaa la ka dambaysa waxaa laga yaba in wax ka dambeeyaan waxaan jeclaan lahaa bal inaad heestan lafteeda muxuu ahaa nala wadaagtid yani ereyada cidda samaysay heestan laxankeeda muxuu ahaa iyo hadday sheeko jirto ama qiso hadday qiso leedahay horta qisada waan ka dabageyn doonaa lagis ereyada waxaas kale abwaan xasan kaashe nin aad saaxiib noona aad u salaamhayo laxanku waa alustaad maxamed miir xaashi waa laxamiistaha keliya kooxda xidigaha geesa aan si rasmiya u ilaashano muusigu waa axmuulo furnaa tumay markale iyo goob kale iyo waamasiinana fursadaas waxa weeye waxbaa muhaya laga yaabaa inuu arrimo badan ilaalinayo sababto waxa weeye qofku ereyada marka aanu isagu samayn laakiin waxyaa badan oo isagoo sheekadii og iyo waxay ku timi haddana laakiin arrimo badan buu ilaalinaya aan idii sheegay laakiin waxa weeye wiilo wadaagay saaxiibkay maa sheekada haddii aad dhegeysan lahaydeen sheekadan iyo waxyaabaa ku timid aniguna idii sheeg maayo ilaa way fasaxo aad bay uxiisa badnayd waxaa jirta hees baa jirta maraad adoo meel maraya gaadi saaran kusoo jiidatay aad ka dhigtay aad iga sheekaysay oo dhalinyaro maa qaadaysay heestaasi tumay ahayd waxaan doonayaa bal horta heestaadaasi waa heesan aada u jeclaysa inukan xitaas arag ayaa waxaa dhacday tisho intaan joogay habeen habeenada kamid waxaa arkay dhalinyar meel ku wada caweynaya aada u fara badan ayaa heestaasi jamac wada qaaday
sii baxay gaadhi baan saarnaaday se waxay u fiijtinaan gaab hadii soo noqon ma fadhiisto dhinaci horta heesaadaasi waa hees aan aad u jeclaaday qaabka lax kuu saartay adigoo bilow heer sare ah kulli inshaalla bulshadana caawin la wadaagi doonaa si fiican ugu qaan wayahay soo dhaweey طبعا هو امير ميري وعبد الملك قد كم مقلي جرتي عبد الملك مسعود دون الله الله يا ايام مو هاي معان هلا يا حسيه كدبنا وحويه وين لو داقي دون ان شاء الله اني انا امير ميري ولي جا امدا دالي مركز تو اما ويلي وحمان كايغا بوحا مسكح ضيضا ميرانا يا murugada chaayilkaage mar haddan kuma muusay meel waan ku gaarsiiyay ma xitaahay waxa aad yeeshay anigana imaa weli markas horta aan dib ugu noqdo mar labaad anigana imaa weli لكن ماريو اياكي برتي اد كنولاي مود بانغالا ديري وي هلكن اوجالا هيستا وي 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 مركن ماريو اياكي ماشي اد كنولاي مود بانغالا ديري هذا حسستا ما حد على حسوس تادو وامو قجي جانتا هي ما يي حجار ومال ما هادون كانوا وامري دتيرا كوان ما رمسوت ما ناي لاد مال ما إلى جوجتيد mida hayga la hamay sid hanu qodan maan hese aniga la imer meri oliga imada dali markasta ima weli markasta ima weli markasta ba ima weli runtii muu hayo hooyo caawa anigu ana dhageysanayaa caawa waan jeclaa inaan ka dhageysto cod kale oo yani sidaydi aan maaha music ku qaadayn oo nimcaan ayuu noqday fanaanka ka dhageystay marka waxa weeye emir meri ayay ahay caawana mid kale aniguna maaha madama halkan aad ka salaamaysay xaaskaaga ana xaaskayga halkan ka salaamayaa aasiya oo hargeysa joogto wax laga yaabo in barnaamijka imika la daawanayso waxa weeye heesan u sameeyay ayaan doonayaa inaan fursad ka fasax ku yar nasiyo anigu naxmahay midna waa mid waa mid lamaystir hadaan ka soo dhexgalay anigu waan hayaa heesan xaaskay ugu sii sidii kale aad u salaaxay ay ay waa soo deenay saab marka waxaan idhi mid baan doonayaa inaan sameeyo hor dhiciidi waxa weey intay gori gortahay e kale galabtaba guri ayaglele asiya gobeday intay gori gortahay e kale galabtaba guri ayaglele asiya gobeday taas waa taas mid horena waan u sameeyo leeyahay mataanti naftayda marka mataanti naftaydan waxay oranaysaa muqal ka aashaqo wa ma shano kale sida mada shano kale mataanti naftayda ay meel wada barwaaqa niraale xalay helay ma sheeyay saakana ayan kugu matala maqanay kumaan arag magaalada ma joogtaa mise waad ka maqantahay mar wadaan jalaayay moogtahay inaad tahay erayada markaan xulo ama maansa tiriyaba
tawya shamida bada ta ta tawya shamida bada mar la arag hanoqonine ikaalay maantaba midigtaada ii dhiib aan wada midowne markaan halkaa marinaya nimcaano mar la arag hanoqonina ii kaalay maantaba midigtaada ii dhiib aan wada midowne maan ku soo qoray maa facebook ku soo qoray marka meel ay u jeeday meel ay ka jeeday dadku ma fahansan laakiin way fasirteen dadku waxa u fasirteen su-aalaha aan ku doonayna ku weydiiyo oo ah yani waxaan ka hadlayaa midnimada soomaaliya waxa weeye ahayay somalilan iyo soomaaliya iyo arrimahaas isu keeno waa kaasoo oo sawtii la kala go-ay iyo dee qaarba way soo maageeba marka waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo adiga su-aalaha siyaasiyiin baa inagu badnaa waxa weeye waxaa soo baxay baa umalanaya tiir cusub oo aana siri matiir kii lixaada islaamka anigu islaamka waxaan ku ogaa shan tiir baan ku ogaa waxa weye maxaad aaminsantahay amika baryahan dabalaysaa maxaad aaminsantahay yaa rayt aad waxaan u jeclaa dadku iimaanka la aaminsan yahay inay yidhaahdaan qofkaasi islaamnimo ma aaminsan yahay tolo mise wax kaloo aaminsan yahay laakiin iminka maxaad aaminsantahay maxaad aaminsantahay baa lagu yidhahda adigu su-aalaha lagu soo weydiinayay waxaa ka mid ah oo aan doonayna caana wana ka jawaabtay soomaali weyn baad aaminsan tahay mise qaranimada muxuu ahaaye somalilan ayaad aaminsan tahay dad badan baa doonaya inay su-aashaa ku weydiiyaan nimcaan maxaad kaga jawaabi lahayd hortaniyo cabdimaalik soomaalo dhamba imika wada siyaasi noqotay kaad aragtaabada siyaasadu dhinac ahayaa laakiinse waxay garan lahayeen weli inaan dad fanaanahay ya waxaan doonaa in aaminsanaan ugu fanaan baan ahay soomaaliyeed oo bulshada soomaaliyeed u dhexeeya ama ha weynaato ama ha yaraato anugu intaba mid doono ahay mid noonala arkaa marka fanaankoogiin ahay dadkan siyaasadan iyo maxaad aaminsanteed ahayana niyahow mid kastoo ay soo sheegaan bootay fanaankoogi baan ahay marka bulshada waxaan ku qancinayaa hala kala saaro fanka iyo siyaasada ha saasaan lahay marka waxaad leedahay haddaan u jiceeyo dadweynaha bimacna waxaan ahay fanaan baan ahay fanaankuna wuxuu ka mid yahay bada shaqooyin baa jira yani maa dadko dhan ka dhexeeya shaqooyin waxaa jira dad faraha la gashaana meelna ku koobnaanaya maxaa ka mid a shaqooyinka tusaale ahaan oo kale titu kuwa waxaa ka mid a fanaanka tiktoorka ciyaartooyga sidoo kale abwaanka nin erayo qorayay wariyaanaaaaaxufigamarka qofka abwaanka ama qofka wariya ama qofka fanaanka marka intaan soo sheegnay midna meel gaar ma noqon karo oo iminka fanaan reer hebela ma noqon kara de waan gartay mwriyereermarka waxaad ka wadaa aan usii jilciya waxaad ka wadaa mn anigu waxa weye bulshada soomaali insaanka soomaaliga meel kasta u joogo waxa weye waan u heesaya oo micnaha waxa weye af soomaaliga cid kastoo ku hadlaysa waan u heesaya waxa weye dadkaas yani meesha joogana waad ugu tegaysa marka xuduud ku xoraysa ma jirto waxa weye fikradda ka dambaysa marka khaladka khalad baa lagaa fahansan yahay waxa weye xataa waxaa su-aal kale ku weydiinayaan waxaa ku leeyahay waxa weye dadku waxay ku weydiinayan lana waxaan doonaynaa si ammaanaa inaanu su-aalahoodii usoo horan waxay ku leeyihiin meeshii aad fanka ka soo bilowday hargeysa digaha geeska hargeysa boorama halkaasaad ku soo barbaartay abaal bay kugu leedahay waad ka kibirtay baa lagu leeyahy maxaad kaga jawaabaysaa hortani waxaan kaga jawaabayaa ruuxa bilaadanka in lagu dambaaba hortani ma fiicna adigoona qalbigiisa ogeyn qofkii inaad ka been abuurto ani maanta dee cidimo oge qalbigayga inaan nahay iyo inaan meel kalaan kaga dudorsadaba habase ahaatee halkan joogo muqdisho dee adisaba ma joogaa ma nairobi ee weli beledkii ardul waxaan ku jiraa soomaal weli dhulkayga dhinac ma dhaafa ma filayaa marka lacala haddii aan meel kala tago haddii laga odhan lahaa dhulkii waad nacday niyahow daltabi ay soo qaban lahayd waan soo orti lahaa laakiinse weli arligii baan joogaa maxaan ku nacaa marka amaan kaga dudorsanaya marka waxa weye dhulkaygii iyo kibirna ma jira waxna mane weli arligaygan joogaa ha waxay ku leeyihiin waxa weye waxaan doonaynaa waan usoo noqona dhulkaas waxa weye xataa waxay isweydiinayaan dadku dee waa dad maadaama qofku mafku markuu yahay dad ka dhexeeya dadkoo dhan waxa odhanaya nimcaan halkaa muxuu tegay bal waxaan doonaa inaad u farsatid waxaa laga yaba inaad howlo shaqa u joogtay halkan laga yaaba inaad arrimo u joogtid ku saabsan muxuu ahaay shaqadaada ku saabsan iyo fankaaga bal u jilci iyaga laftooda fahansii maxaad u joogtaa maxaad halkan u timi safarad lafteeda aad muxuu ahay nimcaan oo baxday ilaa baydhaba heesti baydhaba inaa soo socotaa marka waxaan doonaynaa bal inaad halkaana fasirti socdaalkan aan muqdisho ku yimid ama safarkan aan muqdisho ku joogo waxaa wadnaa barnaamij aan ugu tala galnay socdaalkii nabadda nabaddoonaan ahay
yani wuxuu si kale jeedan rana insha Allah inaan soo dhaxlino oo olaad ragadisi anagoo fan iyo wacyi gelin u adeegsanayna marka insha Allah wuxuu ku tiri jirnaa barnaamijka socdaalka nabada in wadanka qaybo kamid ah oo soo marnay qaybo kale oo noo hareen insha Allah kulli waqti billahi soo dhameeyo soo dhameeyo doona balse hawlahan jooga hawlaha kamid ah socdaalka nabada barnaamijka aanu maga tarnay waa gobollo badan waxa ay deegaamada doona yani si nabad looga dhaliyo ha waayahay ujeedkii aad u joogteen ma aha waxa weeye faafayn bad ka bixisay waynu soo noqon doonaa su'aalo kale waxaan doonaynaa balayn xaqi ma aha heesaha aynu yar dul istaagno hees kamida heesahaagii ugu dambeeyay beedhabo tagtay meel la idin ka dhacayso habeenimaan arkay hees yani beedhabo la yiraahdo oo yani af Soomaali kuna maayo maxay weeye marka waxaan malaynayaa inay ma ahay qaar baa lahaa waxa weeye waaba ma ahay sawaaxili iyo kale iyo waxaan malaynayaa inay ma ahay baan filayaa marka waxaan doonaynaa bal heestaas iyo horta meega mid tabana heestaas doonaynaa bal sida ay iyada lafteeda wax ku sameysatay iyo dadka la hadlayseen ama waxaad ugu talagashay maadaama meelaha deegaamada laga hadlayo kaas inay afkooda ugu fahmaan horta isba jirtaa walaalintan jiilka saddexaadan ilaada waa een wali ma jiraan wax ma ifaysan taxsan aad baa dambeeyay waa bari marka waxaan lahaa bal boos banaamij buu islaa een mid kale oo markii ugu horeysay aan baydhabtiga ayaa ahayd een waanan ku faraxsanahay inaan hees maayo qaado dadku bulshada ay kula faraxsanayeen baydhabo qaadi inaan haa hees maayaan ku heeso haa waayo tii waxaan gudigtay taasi kale maxaa wali jidkii ka maan dhinacay laakiin sida umad dhammaan ilownay luuqadoodii iyo dhinac jiraanba markaa xasuusin baan ku jiray inaanu markaa saasay ku timid maxay baydhaba bal waxaan doonaynaa baydhabada inaad na maqashiisid ereyadeedii mar labaad na maqashii waxaa ka mid ah iyo inaad qaadidu ku luqaysa sax adii bulshada bilantai megelka baydhabo islaaminta adii bulshada bilantai megelka baydhabo islaaminta koyoke bilowshaa barashooda islaantale barwaaqada bashbashka bidhan samanta berdaga bilananta badbaadada ogaa u bishaarodee barwaaqada bashbashka bidhan samanta berdaga bilananta badbaadada ogaa fasiilmeena waxaan doonaa dadku inay bartaan ba mayga oo raadiyaan ba marka waxa weeye waa idin ku taagnaato maxaa hadii aan may garanay idin ku taagnaato oo anigu aan ka mid ahay marka waxa weeye waan baran doonaa insha Allah si ay u bartaan waayo waxaan doonaynaa bal dadweynaha halkan jooga caawa inay nimcaan waxay jecel yihiin ka codsadaan su-aasha ay doonayaan weydiiyaan waxa weeye soo dhawaanaya ugu horeynaya caweysin wanaagsan marka hore waanad ka mahadsantihiin inaad nagala qayb gashaan barnaamijkan soo dhawaada oo muxuu ahay ka codsada fanaankiina waxaad jeceshihiin inaad weydiisaan goobtiisa ugu tag kuna barnaamijka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan la kulmo markii igu horeysay fanaanka aad ku taageeray Nimcaan Cabdimaalik Hilaac oo ku faraxsanahay imaatinkaaga Muqdisho marka xigta waxaan jeclahay hees aan aad mar buu dhegeysto oo la dhahay walow aanu baran buggaan samir ku eri heesasaan jeclaan lahaa inaa haddaad qaadi kartana ay qaataasan aad u jeclahay wayahay cid kale ayaa ku darnaa wayaa ku darnaa waxa weeye imaanaynaa kaas marka hore waxa weeyaan codsigiisa aynu fulinaynaa ma fuli kartaa waan fulin karaa codsigiisa aad baad maasatay walaal oo ku faraxsanaan nagala soo qabasho ina xawiiska
heestani waa hees saameyn gaar ah nagu leh. Waa heesihii ugu horeeyay waqtigii aan si fiican Fanka u soo galay. Afoon shilaani waa iska leh. Heestan wallowa. Wallowa waanu baran bogaa samir ku idhi. Wallowa idhi firkooli ka tirin. Way wallowa aan barti. هدول لنا ما هي كحجة عن دول الناس وعاش وجاني هالوتي هذا تفضل. أنا السلام يا فنانكم إني عنك. ليش؟ عن قعد سنة إنه هستي قاعد اللغة ذا قلبي جا هست أسوا هس عصب هاد أسوا كتير تاسن قعد سنة إنه قاعد فنانك. لغة قلبي. لغة دي لغة هاي. ها. الكوديك يا سلام يين رعنا يا كلا ما هي باي هنا قاسي وتجينا. ما شاء الله سلام عليك. Sinka badan waxa ay shan kun ayayna daawanaysaa barnaamijkan si toos ah magacaagaadu ku bilaabayo iyo waxa aad jeceshahay inaad waxaad codsan lahayd magacaygu waa Cabdimaalik Aadan Xasan maanta taariikhdu waa 12ka Oktoobar 2016ka waxay ku beegan tahay maalinta calanka Soomaaliyeed Nimcaan waxaan weydiin lahaa maanta soo arkay calanka Soomaaliyeed maanta soo arkay ma arkay calanka Soomaaliyeed soo arkay way ya kala ya kala ya kala يا كلا يا كلا سلوي هاي وحوي لو كذا أنا جو حياه بحاجة يا بيه وحوي معناه أنا مبنا وجاي ب هاي هستن لو كذا إحنا نركز في لو كان ليه هاي ومركز معه فيديو وكذا لو كذا لو كحياة استانو هالكوديكا لكن لو كذا قلبي نشرت أرت هستن لو كذا قلبي جوا السنة كم بلو بيس في صارني نيرو عن شو جي أريد أحس كلا من حسن كارشي وارينا أولا سام صاحب كانوا إنجليزي شو جا هسي بدأوا ميت كميل سمية حتى بدأوا بس لا ضم قاعد ميت كميل سمية ولسان صنع غير هسان لغة دخل بيجا يعني قصيدة حتى والله أنا ربي الناس أوس الشيخ هيو من صاحب إنه حسين العقل الأرض أنا نيروي والدقنين هيا قصيدة هسان كشي كودي بس هستي سو سعتي بمر خاصة حق شيء لغة دخل بيجا سعرني يليد كأدوي يليد كأدوي Inkastoon isleeyahay ka saar liiska magaciiga lafta dhabarka haysiyo jiirkii gebila xaadkayi adiga kulo moosi weye laba laba lagamana lanaankanu marku kaaga lumo ruuxo lugoyada لابتوب كما التليفون هذا كله سؤاله هذا ينكسر إنه مقارنة كنا نجلس عطان ويا هاي وبرامج توسع ونجلس عطان مقدسه وح إنه أقول مرتيا وبرامج كان عاوز سؤاله بدهم كوي ديننا الفنان نمعان عبد الرحمن حسن نمعان هلا وحنا برامج كنا دهين يعني وح مالك شيخ مساعدون ولو سعداء فريق ما قضنا وحنا مقالة ذكر القاضي يا صاحب هذا سعيد محمد عبدي يو عبد القادر عثمان دبد إن شاء الله قابتنا وحنا ندي شيء قضنا قبل قبل ما قابتنا ما هي حساب هذا سالو تبى دليل كنا مركلة إن شاء الله وحوي سؤال بلو سوي ديني سؤال هو أنت تذكر فريق وحوي وسياسي سؤال سياسي عالم كسادو وعالم دامان تو ما أنت عالم ك يعني ما هي عالم كصومالية عالم كبلوغ السيدات وعالم دامان اللي هي مركلة وحوي مثلا نسمع عن سدوس وعالم كل هذا كله وحوي ممد ممد فر حدد واستانتد يعني حوي والله وهم بليني يا يعني أيان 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 أورن لها مركّل لكن أدوكم لفت هذا
sidee baad u aragtaa? Aniga la sugo doon hambalyeen iyo waan faraxsanahay. Sax. Waa la mid baan ayay keenay Carab ama Talyaani iyo Soomaali baan aanu go'a. Ya. Oo no hambalyeen maanta calankayga waxaan leh jiray joog cadawga jago calankayga. Ma sha Allah arkii calanka waa ka hadlay aan yaani waxaan leeyahay anigu maxuu ahaay waxaan sameeyay anigu Soomaali baan. Hey, yes, Soomaali baan insha Allah ku soo noqon doonaa adigana. Waxa weeye marba waxa weeye waan ka yarna siiyay Soomaali baan hebelay marka diorta Soomaaligaasi dad badan ba yani aniga lafteyd ma aha khaladi yar fahmo ma aha meel aan mar dhow fasiri doono ayaa dadku yani ereyga Soomaaliga ba qaar ba xasaasiyad khalad u fahmay inkastoo oo deeso qof kasto Soomaali ku hadlo Soomaali yahay oo Soomaalidu ma aha ay deegaamadooda kala duwan yihiin siyaasadoodu kala duwan yihiin laakiin insaanka Soomaaliga waa Soomaali yani marka Soomaalinimadii yani Soomaalinimadii aan ku hadlay aan aha aan ka soo jeeday oo ku faanaya iyo taariikhdayda marka waxaan idhi Soomaaliban ahay diri dhaba anaale Garissa anaale ma ilaa weynay tahay dhalkii hawoway Soomaaliban ahay diri dhaba anaale Garissa anaale ma ilaa weynay tahay dhalkii hawoway Soomaaliyo idil wahumana uma qabo ana hay walaalnimo afku hada islaam iyo isir baan wadaagnaa Soomaaliyo idil wahumana uma qabo انا هاي ولا علمو افكو هذا الاسلام ايو اسر با وداغنا اسي سامحان ايدي متيران دويا دان دولتا كوادا ميدا دولكينا نا الى شادا اسكتيرا عدا وها Isi samahan iri machirana duyadan dulinta kawadamida dulkinana ila shada iskachira adawaha Soomaaliban ahay diri dhaba anaale Garissa anaale ma ilaa weynay tahay dhalkii awoway Nimcaan waxa leeyahay Soomaaliban abaa ma sidii waxa leeyahay Soomaaliban diri dhaba anaale Garissa anaale ma ilaa weynay tahay dhalkii awoway oo waxa weeye waa garo yani waa dhul waxyaabaha lawsiye Soomaali wax ka mid ah inta iyada isku mashquulshay oo qabiil loo kala qaybiyay ayaa dhulkii dee taariikh ahaan ay u lahaayeen anigu dhulka waxaan ku tilmaamaa al araadi al muhtalla anigu aragtideyda waana aragti Soomaali kasta laga raba inuu dhulka la haysto Ethiopia naga haysto oo loo bixiyay kalilka shanaad anuu ma aqtirabsanay inuu yahay dhul Ethiopiana waxaan aaminsanahay in dhulkaygii oo la haysto yahay gobolka waqooyi bari ee Garissa waxa uu arkaa inuu yahay ee Kenya haystayduna waxaan u arkaa dhulkaygii marka dhulkaygii buu waxaan xasuusinayaa jiilka waxa weeye warwaa dhulkiini maanta heer waxa gaadhay Kenya inay lafteedu badii hungureyso goormay hungureysay de markii loo ogolaaday inay taa qaado Ethiopiana markii loo ogolaaday inay taa qaato watan imi ka faragelinta say doonto maxay ahay Soomaali ka yeelisa waxaan idiyo kale Soomaaliyo idil Soomaali oo meesha maxay ahaan doonaya inay fahmaan dadku Soomaaliya hadda ma aha Soomaaliya kalima Soomaaliya waa magac dowladeed laakiin Soomaali Soomaali marka maxaa noqonaya iyo ka Djibouti jooga iyo ka Ethiopia dhulka haysta la jooga iyo ka dhulka haysta Kenya jooga iyo ka Hargeysa jooga ka Muqdisho jooga YouTube waxay noqonaya Soomaali yani waxa weeye Soomaali Soomaali waa kalmad jamaa mufradkeedu waa Soomaali waa kalmad kala dhawaaqa isku qoraala
Soomaali iyo Soomaali. Soomaali oo idil gabigooda kulliya wax xumaana uma qabo. Yamhaanu qabaabada Ilaahay baa dadka muslimiinta walaalaya wax xumaana uma qabo. Aana hayn walaalnimo, taasuma uma qaba walaalnimo. Afku hadal Islaam iyo isir baan wadaagna, luqadii baan wadaagna. Oo yaani waxa weeye isirkii ma wadaagna, waa Soomaali isku qoomiyad baan nahay. Oo caalamka dee Soomaali ma la yaqaana. Marka intaas aan wadaagna. Marka waxaan idhi isisaamaxaan idhi fariin maanu diro baaq baanu diray. Baaqna wadaad wadaan oo kale. Isisaamaxaan idhi waan ogahay inay dagaaloo dhaceen, in aad isgumaadeen, inaad qabiil qabiil maxaa loo cabriyay, in dad badan la dulmay baan anigu qirsanahay. Oo Caawa ka sheegaya halkan dad badan waa la dulmay. Waxyaabaha maxaa qayb ka ah Soomaaliya inay burburto, Soomaaliya inay burburto, oo ay bilowmato dagaalka 88 ku bilaabmay dulmi ayaa yimid. Taas maxaa dadku dulmigii bay diideen. Marka waa inaan la dafirin oo la qiraa horta marka hore Soomaaliya dhan. Marka laakiin haddana waxaan leeyahay iyadoo ay saasi jirto isisaamaxa. Isisaamaxaan idhi, isisaamaxaan idhi, ma jiraan adduunyadan duulinta ka wada mida, dhulkiinana ilaashada iska jira cadaawaha. Soomaaliya isisaamaxaan idhi, yacni ma jiraan adduunyadan duul intaa ka wadamida qolo ama qowm intaa ka wadamida, yacni afkii islaamnimadii isirnimadii waa hal qowmiyad bayna, xataa islaamnimada Nimcaano dhaqankii baa naga dhexeeyo islaamnimada xataa dadku wada sunni, xataa shiica maliya. Markaa dad intaasaa tihiine waxba haysu haynine, isisaamaxaan idhi ma jiraan adduunyadan duul intaa ka wadamida iska jira cadaawaha dhulkiina ilaashada, dhulkiinana imika Ethiopia Kenya ay ku soo socotay ilaashada. Inta waxay arrimo kale ka hadlaysaa, waayahay intaasina ana ka baxay oo barnaamijku dee maan lahayne, waan la yeeshay oon malaynaya. Nimcaan baa iska lahaa, Nimcaan baynu soo noqonaynaa iyo dadweynaha halkan jooga. Nimcaan waxa weeye codsi baa imanaya heestii nasab baan doonaynaa, heesta oo ka mid ah heesaaga inaad inoo guluqaysid ama inoo qaadid. Waxa weeyaan heesihii dhexe heestaasi wees marwalis kulaalikin macaan tahay, waa hees degan, laxan fiican baa la saaray. Waxay tahay nasabo qoridayda waa nuur kalgacal, naruuriyo ugu baad nal ifaayo, naxariis indho ilmaqoonaya nasabo qoridayda nur kalgacal, naruuriyo ugu baad naftu daawato, naxariis indho ilmaqoonaya nabad iyo wanaag wanaag Nimcadan dhammaha, awlallaagu nastiyo naxfi khayr laho, naduceeya abi eebbow nasiyo amin eebbownasi. Aniga laftigay waqtiyada qaar xaaskayga waan u qaadaya, amin waa duca ku jirtay muxuu ahay, aniga lafteeda waan u qaadaya, kaxfidin doonaa xaas yaan u qaadaya muxuu ahay Caawa oo argeysa joogta waaye. Waxay soo xasuusoo kale heesay saada cali ilaahay u naxariistay ay qaadaysay iyo nin kale, waana xasuusan fanaan kale. Marka waxa weeye hees waxay سو جدداني كومينا نفلحين وبد خير قبيو نولو لا يتيم وعن لا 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 إلى هو نسي آمين الله يو آمين إلى هو نسي سو جدداني كومينا نفلحين وبد خير قبيو نولو لا يتيم وعن إلهو نسي آمين الله يو آمين إلهو نسي سادة على إلهي أون حريستو والد إلي إلهي أون حريستو قعان كحاق دلان بعد شيء إن شاء الله وحوي عبالك يدوي لكل مدونتا قعان تا دلمي قد شيء وحوي وحين تشوقنا مقدشة أو رنتي ضد بدن ما هي دلمي اللي قول الله يو وريال فنانين علمو waxaa la beegsanaya bad umalaynaysaa dadka intooda hal doorka oo wax inta ummadda saameyn ku leh
marka waxa weeye waxa loogu tala galay inaanay Soomaali madaxa laga dilo madaxa laga dilo Muqdisho oo yaani caasimadda Soomaaliya ee ah marka in madaxa laga dilo iyada hadii madaxa laga dilo waxa weeye waxa loogu tala galay in yaani ay Soomaali aanay ka kicin maskana madaxa laga dilo Soomaa marka meeshan waxa doonayaa inaanay noqoto meel bilaa nabada waxaan u arkaa dilalka iyo qaraaxyada qorsheysan imaano inuu yahay maxay mashruuc ay gacmo badan ku jiraan gacan qura loo maleeyay laakiin gacmo badan baa ku jira mararka qaar kood khadkan ka baxaya laakiin waxay qaadaya arrimaha ay qaaday waxaan u tagay dadweynaha nimcaan oo ku soo noqonaya dadweynaha ayaa doonaya inuu siino iyaga laftooda waxa weeye gacmaha taaga cidda doonaysa waxaan ku bilaabayna waxaan ku imanayaa adigana magacaagaad ku bilaabaysaa bismillaah iyo codsigaaga ama su'aashaada bismillaah anoo magacaygu yahay xuseen cabdicali waxaan aad u salaamayaa fanaanka aan aad ku taageeray Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Ilaa waxaan ku codsanayaa heestiisa baaq waad kartaa saasi way fanaanka aan u tagno hadal raali hada mar connection waa weeye waa dhaif magacaaga magacaygu yahay Hilaac Cabdiraxmaan سؤال سؤال شو عصير حواري نمعان إن هشتي ولغة هذه إذا برقم مهدون هو كان غير هذا وضيال وتكشف تأخذك شبكة دوا ضعيف لكن إن شاء الله حواري ina kala xaga daba joogana waxa ku weydiiyay maxaa idil barxad ay heesada qaaday haa tik waa talantaan weeyaan wali waa saddex kala saystada ah haa hadii aan page kaliye jiro aan qaadi laa lagu saddex kala saystada haa haa sax in marka laakiin tanad ma hay haa heesan baaq ma horashina kulli heesay wax wada badan yihiin jacayl iyo qisa iyo mad kale ayaa hadal isu keenaya ishaa waxaan moodaa inaan waqtiyada qaar karsooyaashii jacaylka nahay hadan oo nugu lahayd baaqaasni oo dadan fanaaniina oo naga adeeyay baaqa jacaylka talo maxaa sababay yaa maxaa sababay ma dareen kana aad dhex galaysan erayada talo mise qof qof ku dareen erayada ma ku dhex jiro iyo suugaanta aan malaynayo suugaanta saameynta dareen taas aan shiriyo waqtiyada qaar sidii harkaf ku noo dhaca jacayl jacayl sanno sidii harkaf ku noqdaa sidii marka heesta baaq aan noqdo heesta baaq wax kale sidii qurmad aad u salaamay saaxiibada qurmad waa heesiyan jujuk tunay 2015 kii ahmed furmas sidii kale aad u salaamay oo sidii heesta tumay istaad aad u salaamay taa mid sidii heesta waxa weeye wax ka bilaabaysa azuku falam falade azuku feraqade aduku baqiya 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 de badbaduka rabade ure qayso chuwade varidada mucharende kumu besti weyan dartade illa hadmu pogsunde buka weyan sidide ruba hadagade ruwi subuqayade kiyo chobuha fukki sada Bogi sada kuyalle ada berka kunole
aad u masiyahay ogis aad beerka ku nool yahay haa waa xawayaan si uu misa ka soo saaray somo rek baa aad u fuugaa oo waxa ay si uu somo rek markaas haa uma diyo waxa uu sameeyay noolahayo heestan iyo heesta jacaylka uu ayaa fuudba waxa ay soo noqday ah I'm going to go to the house. aan intii ugu muhiimsanayd kale su'aalahii waxa weeye saaka seenu shaqada daawadayaal waxa weeye waxaad naga socotaan Facebook-ga Bogga Cabdimaalik Muuse Uldaan wabramis toosa waxaanu ku wareysanayno Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Nimcaan Hilaac oo kamid ah kooxda xidigaha geeska waxaanu aanu ka waydiinay xidigaha geeska inuu ka baxay qaybta hore ee barnaamijka hadii aad imika soo gasheen sidoo kale waxaanu waydiinay waxa uu aaminsan yahay sida aad idinku su'aasha u dhigteen Soomaaliland mise Soomaaliweyn ayuu aaminsan yahay waxa aanu kale oo waydiinay waxyaabaha uu joogo halkan su'aalaha soo aad xagga dambe markaad barnaamijka dib ugu celisaan markuu dhamaado live-ku ama tooskan markuu dhamaado aad dhegaysan doontaan oo aanan ku celin karin iminka intaasba waxaad ka helaysaan xagga hore aad ka helaysaan haddii aad iminkana soo waydiinaysaa way adag tahay runtii in codsigiina caawa muxuu ahaa la dhameeyo oo yaani dhammaan la dhameeyo barnaamijkan waxaanu iminka aanu gaarnay xaggiisii ugu dambeysay aanu gaarnay waxaanu barnaamijkan ku duubaynaa jawigan macaan oo aanu ku suganahay hadda waa biza house waa muqdisho ayay ku taalaa waxa weeye yaani waa bizahaas muxuu ahaa lagu diyaariyaa iyo jawi macaan iyo sharaab macaan iyo maasha allah waxa weeye jawigeedu macaan yahay meesha aad bay u mahadsan yihiin yaani soo booqday idinkuna biza house muqdisho ku taalaa roog cagaara dabaqyo kala duwan ayay leedahay hawo wanaagsan cirka ayuun baa saqaf idiina waxa weeye saaxiibadu runtii si wacan bay muxuu ahaa runtii ay noogu shaqeeyeen barnaamijkan waxaynu ku jirnaa guntii iyo gunaanadkii ayay muxuu ahaa ku jirnaa waxaan doonanaa inaan Nimcaan waydiino su'aalihii siyaasiga ahayd ayaan doonanaa waydiino Nimcaan waxaa lagu leeyahay ma ku laabanaysaa Hargeysa mise ku noqon maysa mise saas kaga tagtaa Hargeysa su'aashay soo waydiinay yaa iga horjooga yaa siiga xiga hortan iyo hoo bulshadu waa askaarli badan tahay imaatikan shuaan imiday waxba kama bedelaysa Hargeysa haddana Hargeysa tagana sidoo kale mudasho waxba kama bedelaysa markaa iyo insha Allah lakin waxa weeye ku qorsheysan tahay waxa weeye waa deegaankaagi waa dalkaagi waa ehelkaagi waxa weeye wad laabanaysa hawlo shaqo ayaad halkan u joogtaa dabcan si aad noo sheegtay horena ugu sheegtay waxa weeye laabasho jirtaa xidigaha geeskana Nimcaan kamuu bixin kaliya wuxuu uu sheegay inuu muxuu ahaa deegaamada Soomaalida maadaama uu af Soomaali ku yeesay inuu deegaamada Soomaalida tago oo uu ka qayb qaato inuu muxuu ahaa fankiisa soo bandhigo fariintiisa yani nabadeed baaq nabadeed yani nabadaynta iyo geediga nabada siduu u socdo iyuu halkan u yimi arrimo siyaasadeed dabcan siduu sheegay maayo umayman xildhibaano in loo doorto umayman Soomaaliland ka soo horjeed iyo taageero meeshan Nimcaan uma marayo siduu noo sheegay arrimahaas oo dhan maxaa weeye laakiin dad badan su'aalahoodu waxa ka fahanay inay maxaa ku arkaan nin nacab Soomaaliland iyo Hargeysa nacab nacaybka maxaad kaga jawaabaysaa inkastoo su'aasha lafteedu su'aalaha qaar ba xukun baa ku jira su'aalaha waa su'aalo miyaad nacabtahay iyo maxuu ahaa waxa weeye iyo waad nacabtahay maxaad u nacabtahay waxa lagu leeyahay maxaad u nacabtahay maxuu ahaa Hargeysa horta niyo Cabdimaalik wax ayaan daraa qofku waxaan jirin inuu iska qiyaasto wali lagama maqla anigo oraah xun farta Facebook-ga soo dhigaya anigo ama dee media-haanu wax qaladaada dhex wada laakiinse bulshadu wali waxaan garan lahaa sababtan ahay nacaybkan ay saarayaan haddii aan muqdisho imiday waxa jirtay imika muddo waxaan kasoo maqanahay 10 bilood ah isma laha qof ku shaqo waxay camal ka siiyaa shaab laakiinse markii uu shaambada waxay ku dhufanayaan ah marka waxaanu sheegayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed
marka waa iyo mar labaad iyo saddexaad barto fanka iyo siyaasadda in kala saaro anigu fanaan baana hudud malee meel kasta ee Soomaali joogtana waan tagi karaa waan ku tiri jiraa inaan tago hadday Soomaaliland tahay hadday Jabuuti tahay hadday shanta Soomaaliyeed meesha Ilaahay uga sameeyay cagtan marnaya ama nacayb sheegan ama jacayl hadiisi waa soo ka yimid inaan mid u ahaado markaa insha Allah hargeysa ku soo noqonayaa adoo toddobaadkan soo socda hadii la raado inshaallah khayr bidri jeenay nasu dadka la yaamalaha aan nimcaan oo hadii aanu anigu Cabdimaalik sheekh musaaldoon oo raisiga ka qaadaya waxa halka nimee aniga ay saaxiibada ayaa nimee bisha gowdeedii October gowdeedii maanta 2017 waxa aniga iyo Cabdiqaadir Cismaan dibadda iyo Saciid Maxamed Cabdi waxaan u nimay barnaamij kaalmeey kuwan saanu ballaarinno barnaamij kaalmeey kuwan sanado badan buu ka jiray dad badan oo reer Burcaaba ka faa'iideystay hargeysaan u geeyney dad baa ka faa'iideystay kooban waxaan ku fakarnay war bal yani dadka wax soo kaalmeeyana waa Soomaali Maxamed Cid qulama magaca waxaan waa bal Soomaalidaba Gaarsiye kulligoodu shaqeeyo Gaarsiye oo qol kasta aad iska aragto magaalo kasta iyo deegaan kasta baa ee waxaan ugu tala galay bal inaan fikraddi aan yani ku guuleysanay aan islaanay wad ku guuleysateen in arriga loo soo jeesto Ilaahay fadliga ba ku timi yani ka aasaasa magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida yani muxuu ahaa oo sameeyay dad idinkoo kala Cabdimaalik labaad halkan ka sameeyay Cabdimaalik labaad garoobo ka sameeyay Cabdimaalik saddexaad Mareykan ka sameeyay Cabdimaalik afraad waxaad ka sameysaan boosaaso yani Jabuuti marka waxaan ugu tala galay in aanu team sameyno iyagu sidaan u shaqeyno u shaqeeyo magacu naga dhexeeya kaalmeey kuwan marka waxaanu soo gelinay xubno sharafeed yani muxuu ahaa magacooda dadka muxuu ahaa marka ay soo istaagaan ha ka hadlo arrimaha qaar annagu dadka balac ka doonay laakiin ha ka hadlaan marka saasaan ugu tala galay inaan muxuu ahaa barnaamijka ku ballaarinno laakiin maxaa dhacday waaweye waxaa dhacday qoraalaan ka dareemaynaa inay arrimaha iyaga siyaasadu rogeen inaan muxuu ahaa Soomaaliland nacabnahay intaasaan taagnay Soomaaliland oo burcad taagnayna nacayb xoogeyn waaweye ma soo geli kartid waa lagu xidhaya wada booliis bay dadka noqdeen waaweye maaha markii ugu horeysaan maad dadteeda labaad muuqda markii hore aan imin 2015 bishii shanaad saasaa qoraalaan la sheegay waan imin waan ka degay laba calanay isbi wadiid iminkana waan ka degi doonaa inshaallah bidina xiriir inshaallah laakiin waaweye waa dad yani aan isiri waxay ka shaqeynayaan si ay qofka yani ay yani sumcadiisa ka dilaan ninkii awoodi karay markii qofkii si kale uu awoodi karay waxa la yiraahdaa diyaar shakhsiya yani waxa weeye waa weer maadaama annagu aragtideedu ay jirto aragtiyo ma ahay ka dhana yani Ethiopia ayaanu sameynay faragelinta Ethiopia ay ku hayso geyiga Soomaalida weliba waxaanu ka bilownay Soomaaliland aan joognay oo aanu isiri ka bilaabay halkan horta ka bilaabay halkaas aan maxay ka bilownay faragelintooda markaa waxa weeye si aanay cidi ugu bareerin aanu siyaasi ugu bareerin baan ugu bareerin marka waxa weeye intii aanu joognay waxa weeye caadiga marka la deganaanta isagoo kula deganaamay marka waxa weeye dad shaarkii wato oo calankii wuxuu soo dhigay qofkii calankii Soomaaliland soo dhigay markaas uu waayaya isagoo oo laakiin Ethiopian soo diray gabiisa Ethiopianaysan marka dad noocaas waxa lagu leeyaganaya wax shubhad yani wax uu eeg oo kale inaad Soomaaliland kaga soo horjeedid oo kale loo meelanayo markaas dadkana Soomaaliland uu ku intay markaas lagu soo chat gareynay wadad noocaas oo ayaa u shaqeeya muhaay cadawga laakiin waxa weeye dadkaas waxa laga yaabaa inaan u ka jaalay Soomaaliland oo waxaana iyagu qaban laga yaabaa inaan muhaay ka hawl galay aniga iyo yani ay saaxiibaday aan ka hawl galay oo aan ka shaqeynay laakiin waxa weeye waa dad yani jooga meelo qolal madow ku jira oo Facebook wax ku qoraya oo dalkiisi ka tagay wax laga yaabaa inuu joogo isagu anigu wax la yaabanahay Muqdisho ma Tel Aviv ba Muqdisho Tel Aviv ma Muqdisho caasimad yahuud ma Soomaali ba jirta muslimiin ba jirta sunniin ba jirta shaafiin ba jirta waxa weeye Soomaali waa loo tagi karaa waxa weeye Mareykanka oo muslimiin badan ugu maaday ayay joogaan Ingiriiska oo muslimiin badan ugu maaday joogaan intaa kaba qeylinayaan waxa laga yaabaa Soomaali Israa'iil joogta maanta waxa laga yaabaa aniga saaxiibaday hadaan Addis Ababa ka deglayn waxa laga yaabaa waxaan qeylada kamid aan adiga laftaada waxa weeye qeyladani kamid aan iyo yani inaad ku soo gabagabaysid mid aan adigu jeceshay anigu anagaaba ku soo hordhigayne bal mid noo door heesahaaga kamida Martiya iyo Cabdimaalik adiga la tirkaagu ku soo dhawo Muqdisho aad u nas Ummu Soomaal kulli waa hooyada Soomaalida waa caasimadda shanta Soomaaliya haddii aan hees soo qaban lahaa hees waxa jirtay jamac ku qaadnay aniga iyo asxaabteeda hadiyaha geeska iga da qabiil ba magacay raadaa mar dhexaa soo qaadnay
وحكمتها يقدها قبيل ويدا برشريتا يقدها قبيل ويدا ليتا يقدها قبيل قرم يدقيتا وحضور قميس قنقو دقيتا يقدات يكلدات سنان يقدات دي في عذر حموا هلك يدكتي يقدا قبيل قرم يقدا قبيل ويدا برشري يقدا قبيل ويدا لي يقدا قبيل قرم ما شاء الله يقدر قبيل وحكروا هذا البرقي حدقها قيسك أو كلا هي ضلفت معاي هنكا غارة بس سؤال معني يعني هي ضلفت معاي هوي حكا ذيسي يعني قبيل كاسوبة معاي وين قرن مدوى مهم تهي هوي وأي قبيل كوانا معاي فاي وحوي وحن ونسوق بقبيننا طبعا وحوي وحن ود ما سنتين قصعد كان نلا صعتين يعني إن شاء الله هدينا هو أرجنو إن قريب كلا نوع هذي برامج كان هوية نمعان لا هوية قريب كلا أيوة عيان ما إن شاء الله سؤالها هذا دي واحد يكون تاجنا عيان مرة بعد ما نقدر نكرنا يعني هبين دبوا كلا وصورة كلا إن ما هذا نتوه إنه مال كلا يقاب كلا يسؤال كلا أنا كديكنا إن شاء الله يعويسين كلا لكن أنت أصي ما كسوق بكبين واحد دي شيء جينا أو كلا وهوية نقطة قوة مسك هذا حركة دائما وحوي قفكها كحكمنا ملحها كحكمنا وحقائق كحكومة وحوي حكم كحقيقة كسائسا هي مهمة وحوي قفكها دوناك وجيد كحكومين مجرد ماشى ومرى يهك هذا وحلقيا بقى ينوم هاي أرمك له ووضع أدقون أنا وجيد بركة وحوي تحسن هاي عقلي قوم كشقي سين ولا ناي وأنا نرنتي وفرح سنة هاي معان الله عين عاوة معاي معان الله عين عاوة نلعب ويو وهيسو بلا ميوزيكا وانا نقول مش على ميوزيكا بلا ميوزيكا هيا انت على هاي نوقع دعوتك سمعان وحا برامس كان عنو كوقة بناي بيزا هاوس يعني عوية وميال خنتي هادو معان تشوي قيدو انا ويدن كوبا قنينة تو بوقتان ان شاء الله مقالا كلام وانا ديكسو قادنا يضع وكلا بيهدونا إن شاء الله هو نقول راكدين به. مركا وحوي مقالدة وحقادة يي صاحي بضي عبد القادر عثمان دبديو سعيد محمد عبدي وحنا إدلاء سعود سينا يي يعني جواه عبد مالك شيخ مصعدان وحوي ود ما سنتين دمانتين دعوة شذا نداون يسال مقدشان وقبناي وأنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.